waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadeennii suganta wadaalaab uga barateen inaad ka soo baahino fugaan aragga somali news markay dhaqankeedii iyo wixii ay iyadu quudin jirtay ummaddeenna hore soomaaliyeed waagay waa ahayd cuntada iyo hogarkii iyo hugii iyo hoygii intaba wuxuu ahaa wax aynu inagu leenahay dhaxal awowgeena dhoolo laab waraaro iyo gudin daabsan lagu dhaabay hangoog iyo hoote dhegeley ah dhex tol warafa iyo toorey dheer mudacyo dhuudhuuban indhadaadis xeran lagu dhigiyo kabad gandhaa dheer leh marka dambe anigu intaan geel raacay meel barwaaqo ah foori foori yaro gabar geed iska samaysanaysa foridan labeed oo iska buraanburaysoo leh moogtahay aadfuray ku ilfuray allaahi eebaha naxariista guudle eebaha naxariista gaarle afrana saddexlaab ekaysan kolkuu eber midi ku raacay adaa jashiya naftayda